iyadoo maalintii shalay ahayd kal fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurma ay maayir cusub ugu doorteen Saleebaan Xasan Xadi oo hal cod oo hal dheeriya kaga guuleystay xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax dheereysto oo ahaa mudanihii la tartamayay sidaas oo ay tahay telefishanka caalamiga Star TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhaxmaray dadweynaha ku nool magaalada Buurma iyo qaar ka mid ah siyaasiinta asxaabta kuwaas oo siyaabo kala duwan u soo dhaweeyay maayir Saleebaan Xasan Xadi oo mar labaad degmada Buurma ka noqonaya maayir rayiga dadweynahana waxa u dhignaa sida tan waxaan ku shaqeynaa waa laamidii dawladda dawladduna baabuurkay u sameysay barito la u soo maraya inaan fadhino kulli lama ogola waxaan markaa maayirka cusub ee yimid ka codsanayna suuq xor ah oo ku ganacsano ashuurta la naga qaaday wax walba si xor ah ugu bixino inuu noo sameeyo ayaan doonayna waxaan hambalyeynayaa qaabkii ay doorashadu u dhacday degmada Buurma iyo sida gudikarnimada leh oo loo maamulay ummaduna inay isku hambalyeyso ayaa haboon sababtoo ah degmada nin unbaa hogaamin lahaa ninkii hogaamin lahaana ilaahay wuxuu ka dhigay Saleebaan Xasan Xadi Saleebaan Xasan Xadi kulli xilkan kuma cusba waa mas-uul soo maray xilkan waxaan aaminsanahay degmadu halkay shalay fadhiday inay maanta ku horreyn doonto waxaan ka rajaynayaa inay waxqabad aad iyo aad u muujiyo hooyo ninkii hore waxyaalo badan u dhisay waxyaalo badanna muu dhisay laakiinse waxaan leenahay hore baad u soo martay dowladda horeed wax uga taqaanay horey haddii aad u noqoto fadhiid maanta maadaama mar labaad lagu soo dootay oo dadkii wax ku moodeen waa inaad muujisaa ood aad iyo aad dadka wax ugu qabataa bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Deeqa Faarax Daawe waxaan hambalyeynayaa maayirka cusub ee Buurma maayir Saleebaan Xasan Xadi oon leeyahay hambalyo hambalyo allaah xilka lagu igmaday ku fudud marka hore waxaan hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub ee loo doortay ee shalay loo doortay maayir degmada Buurma maayir Saleebaan Xasan Xadi Saleebaan Xasan Xadi waa nin khibrad leh waa nin kasoo shaqeeyay degmada waa xildhibaan kasoo baxay xisbiga kulmiye ayuu ahaa horey buu maayir u soo ahaa shaqo weyn buu kasoo qabtay anigoo ku hadlaya xisbiga kulmiye ee gobolka Awdal ahna gudoomiye xisbiga kulmiye ee gobolka Awdal waxaan hambalyo u dirayaa maayirka cusub ee loo doortay magaalada Buurma maayir Saleebaan Xasan Xadi maayarka cusub ee la doortay horta kulli isagu salay erey buu ka dhawaajiyo Saleebaan anagu asxaabaan nahay Saleebaan Xasan Xadi wuxuu yiri markaa waan weynaaday buu yiri waxa markaa meesha taalla ereyga ah maarti ha ka dhawaajiyay inuu ka dhabay un baa naga noo qurux badan maanta waxaan hambalyeynayaa maayarka cusub ee ah Saleebaan Xasan Xadi oo ku guuleystay maayarka cusub ee degmada Buurma waxaanu leenahay ilaahay kula garab karo ilaahayna kugu asturo xilkaas inkastood way arag tahay ood wax badan maanta aad ogtahay ood horey u soo martay meeshan haddana maanta ilaahay du mar labaad kugu soo ceshay waxaanu malaynayaa inaad dadka iyo aad uga faa'iideyn doonto wax waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maayarkii ku guuleystay doorashadii ka dhacday golaha deegaanka Buurma shalay tooleyda maayarka waxaan leeyahay hambalyo waxaan kaloo hambalyeynayaa gudoomiyihii la tartamayay dheer isteesan waxaan leeyahay si fiican baa u tartantay inay si fiican baana ay inagu dhacday adigana waxaan ku leeyahay hambalyo saad u tartantay waxaan kaloo hambalyeynayaa gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka Buurma isagana sida fiican u tanaasulay maayirka waan hambalyeynayaa maayirka suba la doortay horena waa ahaa maayir waan hambalyeynayaa waxaan bogaadinayaa maayirkii ka horreeyay Maxamed Xuseen Madane oo si raganimo leh u tanaasulay codeeyeyna aqbalayna hawshi adkeeda cakirnayd ee taalay magaalada Madal dheer si jiidanaysay isugu soo wada duubo Saleebaan Xasan Xadi maaha markii ugu horeysay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurma ay u doortaan inuu noqdo maayir waa Cimraan Xuseen Aadan telefishanka caalamiga Star TV Buurma